فرتون إبراهيم أيها وحسين يا شاب دقيقة سيناء فرتون أيوة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سجاشن مع المود السيء ذكر دجن سجاشن مع المود كريتادي رفت جرنا وكرنا بي سجاشن يكودي ويكدم بيلولك إلا قطي بيعي سمد عين في نيتو مركا ولا قطنا بيني محاك هكا بحاي حال إلا وعندها وريا شقان جلا إنت هرت ذا تاجنا والله كوسعو أنا قلنا وريا هرت عدن كوس سلام يا الله نير هي عدن كوس سلام يا الله كوس شرف الله ناكو بركيو يا وركو فنو سوق بيل سمرك استوفر حتى كوجفتو هذا على الله هاي بالوين كمايل اللي عندي اللي مرفوض طبعا سديت مليان ميل كستيجوك تو آدي آد بوب يا حاران يتوب مي الشباب مو كوجوجي go to the back alleen hay qofka simashu ku yimaad waa yaqaanay ha ku laabto meeshu ku ku yimid markay leeyeen haddu waxaan la yaabray wariyadana madax mu taqaana macnaha aan gacanta saartay afgooyaa lagu qoray maxay tiri ku soo ali beerti ID la lagu qoray waa qiyaamiya soo dhaqaaqay waa ma taqaana afgooyaa ha lagu qoray war waxaan leeyahay ee madaxweynaheega sharafta leh ani madaxweynay waa lafta kareen wariyadana madaxweynuhu ma qarasay shii waxaan leeyahay lafta kareen waa mahsan tahay sharaf iyo karaamo korkaad ha ahaato digli marifis 18 milyan sharaftooda waxaan leeyahay ayaa wallahi oo bilaa oo kala kor soo qaaday wariye aad baan kaaga maxdalinaa adan sidma taqaana isha mar walba aad roogo farxad gelinaysa wararkaar oo kale to farxad bay noo tahay shaxuurteeda maanta lama soo koobi kari wariyadana uma garati waxaan leeyahay lafta kareen oo guuleyso garabkaagan taaganahay habargii way taqaadaya go to the back meshay kimaadana kulaabtan xisaabta way isku dhantahay gurmariye xisaabta way isku dhantahay agaf agaf kala geliyo ka tarbiil kala geliyo rukun ha kulaabtan gool may laadir lahay fifa lafta kareen aad baan ku salaamay waqtiga aad arigu wa shaqan gala wari aad baan ku salaamay masuul sare aad bay u maasantahay taasi waxa weeye fartuun ibraahin geesiyada digil aw mirifle qoomiyadda ballaaran ee soomaaliyeed ee sharafta leh oo halgamaaga ah oo istuudiyaha laba daqiiqo inoogu waramaysay shucuurteeda ay cabirtay waxaan rajaynayaa gabar walba oo qowmiyadda mainland ka soo jeeda maanta shucuurteedu waa sidaas iyo soomaalida samaha jecel oo dhan gabar walba oo soomaaliyeed oo xaqa doonaysa xaqdarada aan rabin dowladnimada ma arkaysa sumini dheeri iyo saa'id kala raaca aan doonaynin waa waxa weeye sidaas bay shucuurteedu tahay wiilashana la waa la mid warqadaasi sagaashan maalmood ayaa la siiyey dadka waxaa lagu yiri sagaashan maalmood kadib waxa weeye haddaad ka guuri weydaan ka tarabiil xisaabta waxa uu meeshaasay taagan tahay hooyo soomaaliyeed oo sharaf leh oo u dhalatay beesha abgaal ayaan idaacadda ku soo dhoweynaynaa oo na soo wacday hooyadan iyaduna laba daqiiqa hooyo macaan waa hooyo soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii eearisay sharaf iyo karaamo leh karti leh ma arkaysa macnihii oo na soo wacday ku soo dhoweynaynaa hooyadaasi hooyo macaan soo dhowow ma arkaysa aroorya suub wanaagsan wiilkayga macal aadan hooyoy subax wanaagsan hooyo horta waxaan cawadaan dhinaca waxaan subaxdan aan sheegi karto maba jirtaba adduunka intaan ku dhegaysanayo maasha allah aad iyo aad waxa waaye wax qalbigayga weligay aan ka taami jiray aan dhihi jiray laftar kareen mo saa sameeya reer goofur kabeed may saa sameeyaan ayaa maanta iiga dhawaajisay wax aan siistana adduunka inta aan ku noolahay inta maanta la joogo ma jirto maasha allah waana ku faraxsanaha waana hambalyeynayaa garabkoodaanan taagannahay keliya maaha kuwa farxaya reer mailand xataa ummadda soomaaliyeed ee xaqa jecel ayaa kulligood ku wada farxaya intaan sii wada gaarsii karana waa sii wada gaarsiiya waana ogahay teeda kale inay weerar kugu hayaan laakiin gar xaq iyo xaqdaro meel islama galaan xaqaad ku socotaahay ajirkaadan ilaaha kaas ka waraabinaaye ku soco wilkeygii walaasaan leeyahay inaan kayliya iga soo dhow mashaallah waku salaam wiilkeyga andacnaa meelaha iska kaylihaa meeshaada kama kayli kare macsalaama aad iyo aad mac saruura hooyo soomaaliyeed oo u dhalatay beesha abgaal ayay ahayd dowladnimada iyo qarannimada jecel sharaf iyo karaamo dusheeda ahaato hooyo dhan ilaa ay hajanayo aabbana sidoo kale marka walaalayaal sagaashan maalmood ayaa warqadaasi macnii lagu soo dhigay sagaashan maalmood waa saddex bilood haddaanan khaldanayn xisaabta waa la iga badiyaa gudahooda in dadkaasi caruurtooda ay kula baxaan wixii ma arkaysa sariiro ku yaalla wixii ma arkaysa digsiyo ka yaalla dusuun koobab ma arkaysa xerooyin fandhaallo iyo ma arkaysa farkeetooyin fiiqfiiqan wixii ay meesha ma arkaysa macnihii ka yaalla inay sii qaataan haddii kale xilli waxaa la gaari doonaa cunugaygaa lagu dumiyey daartaydii waana la dulmina mana shaqaynaysaa dhowdii mudaharaadaan dhigaynaa
ماركي سمعني لفت مامل كفر قلبيت بان الظلمينية أنا قلت لك أنا نلقوا هايستا تاسي عيلا شاي كسور دماتي ماركا قدومي محمد إبراهيم بري قدومي هدلان يرادة جيسيقة أفريا طبنات كحنوية حنية كسكوسان إيه قبل كشابي لده هسي إيه مامل كيسي درات وي هدلين وعي دهين كلية قريقي محمد سياد بري قبرنا محمد سياد بري ماركا نقول كلو يعني كلية ما هنيدين وحيدين نقول والبا الله هايستو سيداس بحب لوغا ساريا نوت بريو حب وانا اسسود بها يسطا تاني وحيد دبا جوكتا دكريتا دي مدحوينها استيت كمايلان لفتا قرين وصو ساري سانت كور ويري ساقاشن يكو دي وحي كدن بيي نقول كمايلان ما قدمو دعوة دي سوي سوان نقون كرتا hadii la haystana haddii xisaab ma bal hanba hatta 91 wixii ka dambeeyay waayo dadka qaar ah xog looga gadan kara qaar ah cabsi gelin shilimaad yar la siin kara beecaas hatta waa ku noqosho mana dhicin shariicada islaamka iyo kan caalamiga saasu yiri marka dekretadaas bay daba joogtaa gudoonku waa uu hadlay darad waxa uu yiri markayse macnahi dhulka xogga looga saaray dhulka markayse kaliya waxa markayse dekretada dib loo dhigay ay tiri xaafada ay dhahan oo maxamed siyaad bare gabar uu dhalay soo sheegatay ay tiri dhulkaasi markaysa ayaan rabaa oo xaafad dhan oo la degan yahay afgooye ah taa waxa la yiri dhulkan 20 kun lagu ma gadan karo dhul maxay yeelay dawladda kood bay ku qaadatay 20 sano in dan guud umada loogu shaqeeyo markaysa kadibna qofka hantidiisi gacanta lagu soo celiyo 20 sano aan dawladda way jirtay kadib hantidii qofkii lahaa beerta ay ku soo noqotay marka waxay dhahayn beertan dadkii deegaanka awalba iska lahaa maadaama dadka deegaanka iska leeyihiin gacantooda ay ku soo noqotay laakiin dadkan kooytada boobay waa laga qaadaya dhulka dadkii lahaa ayaa loo xilin walaal baa qadka ku jira live ba tahay 2 daqiiqo maxaa ku dari live hello subax wana maanta anoo hadlay inaan ismaqal oo carab dhawaay madaxweynaha koonfur galbeed maxamed cabdullaahi lafta gareen waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo geesi nin u dhashaa tahay bartaas uga haay dadka kasoo deji aniga waxaan rabaa inuu arbaca rukunaan deganahay ugu xukumo maasha allah arbaca rukunaan deganahay waxaan rabaa inuu igu yimaado lafta gareen oo barta aniga iiga taliyo Amen. ilaahay maqaarka ha noogu dhajiyo oo macnihiisa tahay ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo ha noo joogo wiilgiisa dadkan asiga yaqaano oona abaalkoodi ka maraabiyey oo waxaan ku leeyahay haddana waxaan jeclahay xildhibaanka soomaaliya ka yimid oo lacagtii ku sheegay diyaarada $200 in lagu raacayo taasina la joojiyo la soo xaaqo ka tarabiilo la mariyo meel la iska saaro dadkii dowladda diiday inay ka dhisanto maanta aadaan ugu faraxsanahay inay derbiyada ka ooyaan ay arkaan 30 sano way qaateen way dhammaatay waxa waaye maanta waxa waaye dowlad kasta 30 sano ahayd laakiin ayaga fool xumo iyo magac xumo aa u yeertay waxaa la yiri qofkii maaragtay 30 sano kadib wax qabsan waayo ama dowlad wanaagsa tusin waayo dadka sumcaddiisii soomaaliya way israacayaan alxamdulillah alxamdulillah maanta anoo faraxsanaa shaqada aada aad iyo aadan ku salaamaa wariye macalin aadan macalin kalugeeye ya waxaan ku leeyahay walaalkayga adigana bartaas kaga haay ilaahay garabkaaga ha galo qof kale ku caawiyo ma haysid anaga waxyaabaha qaarkood yacni sida adiga u sheegaysid ma u sheegi karno saa u ogtahay dadka u baaraarujisid aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa adigana ilaahay hanu kaa dhaafo ma garatay alxamdulillah alxamdulillah waxa waaye waa idin salaamaa in badan inta soo galaysi dhageysa doontale maanta waan faraxsanahay carab dhab yaraan ku dhufanaya finita la musica dekretadaasi 91 wixii ka dambeeyay dhul state mainland biimaal hintire digla oo mirifle mareexaan cawro male ku doonhaado may iyo maxaa jareen iyo jileec ma gadmo beeciisu waa ku noqosho dhul
دو الله هيستنا وركي صورنا ما ذكرت هذا سيد ولا درجوجو أيه بربرين تاسي معني لو قدرى هذا بقى قدونك هذا الكيس أنا ولا جيسان الدرات يعني كلف ولا قبل شبع الغاسة إن فلين كده عدد ديان كاني ولا فلين أي حكم محكمة قبل كرفعان كمحكمة سرع صو ولا مري وكدبنا لا حكمي متكملة لا ودي قفادة سكون ستي إن دتك سكون ستي بنعير سكون ستين متكملة يا لا حكمي وآه شمهاد محمد سياد إن وكيله يهين وكيل هذا نلجوا يهدرتان إن أيها ما أنت يشلعي بقى فلنت يدي سعتي ما أنت اللي سويده بقبلي وحي تاس ما تسينه سا وعدانه يهين وكيل هذا نلجوا يهدرتان إن أيها ما أنت يشلعي بقى فلنت يدي سعتي ما أنت اللي سويده بقبلي وحي تاس ما تسينه سا وعدانه دي ومال مرتي إن قفك موادنك الصوماليات وحي حقه لي مرة البابا إن أرين والبا يروح والبا كسا لسه قد بيرادو إن محكمة ده قبل كشبه الله درسه الله هير دولة قبل هذا كونفرج البيت إن تبينه قد عودو برسيس أي سامرين عدالة مدام كده أي سامرين أيه ساقة وقت عادي هذا دير شلي أيانا فلنتي أي جارتي ومعايا لقفك مرة على مركي لبدا خفاد قبسدان عدالة أي سامرين وحيحقوا ليهن إنه لبدا إذا أما لبدا دناء إنه نحدو إذا أي مصالحة قران مصالحة دي ويسورتو ويسي وحواجي بنقطي إن عدالة دي لوفو ليو أيضا لا استعماله إذا مدى حوقة قيبوه إذا كان الدول بوليسكا نبتسو جدا إيو معالها إن قيبها كان الدولنا إذا مدى قلب كسيدا إن فلنتي أيانا الوقو ليستي ما أنت وي حوق أيانا اللوغة ساري دونا إياه كجرتي ماركي سيمعني عد والبقو لول ددو حوق وحيستا وحوق باللوغة ساري هذا كان هذا البودة بتشوغة ميلا نافا يهبيراتي ماليه مرك إن شاء الله تعالى أنت أصلاً إذا لو ذاكنا لكن حافظ أي ترى كم جرت أي ترى بحال يريد للكاسي ضد كي إسكالها بعد دولة ذكى قادتي دولة دنا ويكوش قيستي دستور كده لبعتصن وقرأي قعنتي ماركيس ماركيس ضد كأي لجوس عليي ويسكون لما تحافظ داسي كم جرت ماشى للدميناي حافظ داسي كم جرت ماشى للدميناي مرك حسابتي ويسكون صور لما